aaday madaxweynihii hore ee galmudug xaaf ayaa hadda kasoo degi rabaa diyaaradaas inay muuqato. Saaxiibyaal, muuqaalkan hala sheer gareeyo. Xaaf oo musharax aqalka sare ah ayaa iminka kasoo degaya garoonka diyaaradaha magaalada Dhuuso Mareebe, caasimadda galmudug. Saa ujeedaanba bulshada qeybeeda kala duwan baa soo dhoweyneysa, xildhibaano ka tirsan galmudug iyo sidoo kale wasiiro. Bal waxaanu sugaynaa musharax aqalka sare xaaf muuqaalkan hadduu kusoo gaaro sheer gare adigoo maadsan. Xaaf ayaa hadda soo degi raba. Soo dhoweyn ballaaran baa loogu sameynayaa magaalada Dhuuso Maheeb, xarunta galmudug. Mar haddii aad muuqaalkan kusoo gaaro ama lifekan, waxaan ka codsanayaa daawadaha qiimaha leh inaad muuqaalkan sheer gareyso oo asxaabtaada aad la wadaagto. Maanta Dhuuso Maheeb garoonkeeda looma kala harin bah iyo boqor, iyo sidoo kale mas-uuliyiinba xaaf ayay soo dhoweynayaan. Xaaf muddo ayaa ugu dambeysay halkan. Maantana wuxuu yimid isagoo musharax ah, isagoo markaasi doonaya in mid ka mid ah kuraasta aqalka sare uu tartamo, calafkiisana uu cuno. Saxaaf ayaa hadda soo degay, muuqaalka la sheer gareeyo. Yeah.
ayaa hadda kasoo deegay dhusmareeb soo jeedaan bulsho qeybeeda kala duwan ayaa soo dhaweyneysa saaxiibada qiimaha iyo qayaale looma kala arin maanta soo dhaweyntiisa garoonka diyaaradaha dhusmareeb. madaxweynaha ayaa goorow madaxweyne horegel mudug ayaa goorow hadli raba isagoo dee kolley ujeedka kan uga yimid uu sheegi doono. kolley soo dhaweyn aan caadi ahayn baa magaalada loogu sameeyey xaaf axmed ducaale geela xaaf madaxweyne hore galmudug oo isagoo hadda ah musharax aqalka sare ah. Bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa si wanaagsan usoo dhaweysay maadaama kursi ka mid ah kuraasta aqalka sare ee dhusmareeb deegaan doorashadiisu tahay uu halkan dabcan u yimid. Waa kursiga ugu saameynta badan kuraasta aqalka sare maadaama isaga iyo qeybdiid ay ku tartamayaan oo aadna waxa weeye baalkisheeg u culusa kursiga oo saameyntiisa leeyahay. Goor dhow ayuu warbaahinta la hadli doonaa muuqaalkan sii sheegaree haddii uu kusoo gaaro daawadaha daawanaya iminka. intaas oo dhan magaalada waxa weeye wax laga dareemayaa saameynta dabcan u tartamaya xaaf uu leeyahay iyo sidoo kaleeto imaatinka xaaf. Dadkaas aad ujeedaan maanta waxay u yimaadeen halkan inay soo dhaweeyaan musharax xaaf ahna madaxweynihii hore ee galmudug. munaasabada qaaliga ah oo maanta laysku soo baxay dhusmareeb oo dhan iyo dhammaan degmooyinka hoos yimaada iyo dhammaan galmudug oo dhammaan meel kasta laysaga yimid oo lagu soo dhaweynahayo madaxweynihii hore ee galmudug mideeyihii galmudug labada dhinac xildhibaankii hore taariikhda weyn ku leh halkan. Dadkaani waxay xasuustaan dhibkii ay ku jireen waqtigii intaa midnimada uusan samayn ka hor. Arrintaasi waxa weeyaan waa arrin runtii halkaan aan lagu soo koobi karin. Waxaa sharaf iyo qadarin iyo maaragtay waxyaaba aan la qiimayn karin maanta noo leh inaan ku soo dhaweyno ayroboorka dhusmareeb madaxweynihii hore ee mideeyey
galmudug labadii dhinac dib u heshiisiintii looga sameeyey taariikhda weyn ku leh amaalka gashaday dadkan runtii madaxweyne waxa weeye wax amaal la gashado bini aadan baa ugu qiimo badan maasa intaan iyo in badan oo qalbiga sidaan oo kaleeto nagu qalbiga waxay xasuusan yihiin taariikhdii halkan ka dhacday oo aad ku leedahay halkan sababta ugu ahayd ilaahay maaragtay awooddiisa ka sokay marka soo dhoweyntaas maanta loo sameeyey madaxweynaha waxaan rabnaa oo ay ka soo qayb galeen dhammaan qaybaha bulshada gabdhaha aqoon-yahanka odayaasha dhaqanka waxgaradka xildhibaanadii galmudug ee taariikhda dheer ku lahaa oo runtii u soo sacrifice gareeyey galmudug siday dhibaatada uga bixi lahayd oo wax badan u soo maro taariikhda ku leh dhammaan lama soo koobi karo maantay runtii aad iyo aad baa loo faraxsan yahay waxaan rabnaa kelimadii annagoo maanta gunaanadka dambe tagi doonna in soo dhoweynta halkan ah munaasabadda ku aadan odayaasha dhaqanka ee deegaanka oo macruufka ah taariikhda dheer ku leh mid ka midana ku soo dhoweyno oo si fican loo wada yaqaano waa nabadoon cilmi yaxye codkaa kor qaad
إلهي ما ركتني
السلام عليكم.